qarax ismidaamina ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada hodan ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Sida wararka qaar ay sheegayaan, gudoomiyaha degmada hodan iyo ku xigeenkiisu way ku sugnaayeen markii qaraxu uu dhacayay, inkastoona halkaasi uuna ka soo gaarin wax dhaawaca. Degmada ayaa waxa marka aad fiiriso waxa ka muuqday burbur badan, iyadoo burburka dhexdiisa laga gurayay meydad. Goobjoogayaal ku sugnaa halkii qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay waxa ay arkeen. Madaxa waxaa la Axmed Maxamed, meesha waxa ku dhawaan jifay carruur gudaheeda, waxaa ka waxyeeleeyay cunugii la dhaawo dhintay iyo mid kale oo adeer ayaa oo dhaawacay. Laba dumar ahayn, laba rag ahayn oo shacab ah, qaraxu ku dhintay wiil la dhaawo gaabsho iyo wiil kaleeto. Intaa ka bacdi waxaa goobta soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, isagoona ka warbixiyey khasaaraha qaraxa. Bismillaahi raxmaan raxiim, inna lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimasalaa u naxariisto, inta dhaawacan ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada hodan loogu adeegaya bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagala masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xog u soo jeeray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furayeyna uu si ku talagala goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wixii alaalciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaloo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay ka tacsiyeyno, ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacanka haqdaran ayaa dishay. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.